kulankan oo haamid isbarasho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaana soo qaban qaabiyay taliska qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ugu horeen waxa goobta ka hadlay taliyaha ururka 15aad ee qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Talye Mascuud waxa uuna sheegay in kulanka waa isbarasho meeshaan in lagu mido macneeda waxa uu la mid yahay in qaranka Soomaaliya uu kor u kacay sababtoo ah gobolada dhexe waa laf dhabartii Soomaaliya marka waxaan mar kale u mahadcelinayaa mas'uuliyiintaas ugu horeeyay wasaaraha Sheikh Maxamed Shaakir iyo Maxamed Sheikh Hassan muddo fara badan ayay waxay ku bixiyeen sidii loo midoobi lahaa kala xirxirka iyo dhibaatooyinka looga kala maana looga badbaadi lahaa cadawga Soomaaliya dhabarka looga jabi lahaa marka waad ku mahadsantihiin wasaaraha Soomaaliya waxaan si qaas ah ugu simaalinayaa in uu muddo laba bilood ku dhawaad ah oo halkan u fadhiyay shaqadii guud oo Soomaaliyana uu hayay qayb ka mid ah halkan oo muddo u hayay una dul qaatay kuna soo gaarsiiyay in maanta qaybihii dowladda ka duwanaa ay si toos ah halkan ugu shaqeeyaan ugu dambeyn waxa kulanka soo afmeeray taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uuna sheegay in kulankan uu ahaa mid isbarasho isla markaana isku xog wareysanayeen taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad aad iyo aad mahadsantiin saraakiil waan ka mahadcelinaynaa sida aad uga soo qayb gasheen kulankan oo macnihiisu ahaa isbarasho iyo wada shaqeyn waxaan mahadcelinayaa markuu u wareystay taliyaha guutada Jeneraal Mascuud gutashaytunaad qaybta 12aad iyo dhammaan saraakiisha waxaan kala rabaa inaan mahadceliyo wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxa xukuumadda Sheikh Mashaakir iyo Macalin Maxmuud ayuu ka shaqeeyay arrintan iyo kulankan taabagaliyay 4 bilood la soo dhaafay in sidan wax u dhacaan waxaan aad ugu faraxsanahay sidan hadda wax u socdaan waxaan halkan aan u bogaadinayaa saraakiisha shaqo wacan oo maaragtay wanaagsan in dhex mari doonto haatanna meesha ay marayso waa meel fiican ciidankii sudhafkiisii iyo hawshiina meel dhexay noo maraysaa aada u mahadsantihiin maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star dhuusamareeb